أهلاً وسهلاً داود يا الكسود وهذا برتمه عبد الله هلكم حدك وهاي كابش بصل يبصل عقارن تمان دي بربروني هلكم دنقد داوني سوا نومهم بليس نو شكل كاتنقد داوني سو مركورة وحنوجر يا كابش كا أنا ويسكو دين مش واضح على مدى أنت المامي قبتها أيام رت إذا كجريا هل انتظر عندي سمين دون أنا ما أنتوا حنا ذكرنا السنة هيلب كا لصع هيلب كا أيام ذكرنا السنة واللي بنتقبو انتوا كل الله دنا قبو أيام ذي سمين يا مركي أن كابش كجرجرتي ayaan waxaan isku dayayaa inaan baaquriga ku soo rito kadibna biyo ayaan noogu meereya ama noogu meereya kadibna waxaan sameynayaa biyo kulul ayaan soo diyaarsaday digsi anigoo biyihii qabooba aan kaga soo meereey marka ba samir ama aan ku soo shubtay marka digsigan wuxuu soconayaa marka 3 daqiiqadood ayaan isku dayayaa markale waa noo muhiim meeshaad naga daawanaysaa inaad loo sheegto safiix haaji waxa naga daawanaysaa London waxa ugu badnaa daawashadeenii ayaan tii dhawayto aan idii soo gudbiyay waa magaalada London halkan waa carrot ama aan ku jiray marka cuntada aan ku daray waa carrot aya daawanayseen basasha ayaan imikara noo jarjaraya carrot-kiina waa noo jaray basasha waa noo jaray basal cagaarka waa noo jaray iyo waliba barbaroonigi tomaandadan waa ugu dambeysiin doonaa laakiin tomaandada si kale ayaan u sameyn doonaa marka la xageed naga daawanaysa wadaage waa carrot ama dabacase basal cagaar barbarooni kadibna waxaan sameeyay 3 daqiiqadood markay aan ku hayay aan kiriyay kaabashka ayaan haddana waxaan ku soo wareejistay halkan ama aanamir ama basamir waxa doonaysa ugu yar marka shando ayaan bixinay af Soomaaligana shando lagu yiraahdo kadibna waxaan soo qaadayaa daawahaasan waxaan sameynayaa basasha ayaan marka ugu horeeyso ku bilaabayaa inaan shiilo kadib basasha markay yara brown noqoto ayaan haddana waxaan isku dayayaa inaan ku daro barbar inaan ku daro dabacasaha ama carrot-ka halkeed naga daawanaysa wadaage waan u baahanahay goobta aad naga daawanaysaa inaad noo sheegto waan ku mahadsantahay noo soo qor barbaroonigi iyo raali hada dabacasihii iyo waliba carrot-ka ama dabacasihii barbaroonigi basashii ugu dambeyn waxaan ku xiray marka barbaroniga iyo waliba waxaan ku soo xiray marka inta isku sameeyay ayaan haddana kaabashkii ku qabadsiiyay oo hore u karsaday 3 daqiiqadood ku karsiiyay xageed naga daawanaysaa ma soo qor mar kale meeshaad naga daawanaysid inta markaan isku sameeyay cusbo ayaan soo diyaarsaday cusbo yar baan ku daray kadibna waxaan ku darayaa gumi ayaan kaga daray filfil weeye tani filfil ayaan ku daray kadibna gumi ayaan ku darayaa maxawaashe kala duwan tan aad arkaysaan waa toon marka iyaduna toonta cad ayaan ku daray maytana toonta cad raali hada marka la xageed naga daawanaysaa wadaage aad baan u jecelahay cunto fudud oo hilibka kaaga marmi doono ayaan halkan kuugu hayaa marka la halkeed naga daawanaysaa noo soo qor ugu dambeyntii yaanyo ayaan noo yara jarjaray laakiin yaanyadan waan ugu talagalay inaan shiilin oo waxba ku sameyn mar alla markaan kusoo baaquli kale kusoo shubtay ayaan yaanyada ku darayaa waayo cuntadani waa cunto waxa la yiraahdo waa sida khudaarto kale waan diiriyay laakiin qaboojin doonaa waxaan sameynayaa marka inta wadaas tamaandhadii iyo dabkii cuntadii oo kulul ayaan tamaandhadii ku dul daray gabigeedaba waan isku maartay isku walaaqay iyadoo aan isticmaalayo malqacad ka duwan malqacadaha marka carab leh ama aan ku soo qaatay waxaan markaa ku soo xirayaa oon ku daray mayonnaise ka ayaan iyaduna ku daray ugu dambeyntii cuntadan inta badan waa western markay ka maarmayaan hilibka cuneynin ayay isticmaalaan wadaaga waxaan sameynayaa hadaba inta markaan sameeyaan talaagada waxaan gelinayaa 10 daqiiqo oo noo qaboobayaa 10 daqiiqo noogu jirayaa waan jecelahay marka inaad noo sheegto halka aad naga daawanayso 10 daqiiqo kadib ayaan haddana dib u soo celinaynaa inta talaagada markaan geliyo ayaan jecelahay inaan dib idin soo waatan talaagadii waan ka soo bixiyay 10 daqiiqo kadib haddaad doonayso rooti waa saaran kartaa anigu laakiin sideedaan ugu cunay daawada dad badan oo hilib ku dhibayo waxa wanaagsan inay bishii ama labadii usbuucba hilib dhan ay ka maarmaan qudaartan aan halkan idinku sameeyay waa kaabashkii waa carrot-kii ama dabacasay afka soomaaliga waa haddu ilaahay ku roon yahay barbarooni waa basal iyo basasha waliba basasha cagaaran haddaad doonayso waa ka maarmi kartaa wax kale ayaad ku darsan kartaa laakiin muhiimadda waxa weeye mayonnaise-na waad ku daray haddaad doonayso mayonnaise-ka aad maaratay allergic ku qabtidna waad iska dayn kartaa qas wax kale ayaad ku darsan kartaa inta ayaan idinka tegayaa noo soo sheega meesha aad naga daawanaysid
aad baan u xiiseynaynaa aad iyo aad baad u mahadsantiin walaal kelmad abdulle khayr baan iskuugnahay kamaran hilibka khudaarta ugu ama dalac bilaashka wa ku jaban tahay wa caafimaad intaas baan idinkaga tagay.